dabagalka hantida qaranka ee qalka wakiilada Soomaaliland ayaa kulan kula qaatay xarunta aqalkaasi wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Cali Xasan Maxamed Cali Barreexaan waxaana kulankaasi intu socday badiba lagaga wada hadlay shaqada wasiirku hayo qaranka markii uu kulankaasi soo ilaaday waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga dabagalka hantida qaranka Nasir Cali Shire ee aqalka wakiilada isagoo faahfaahiyay waxyaabihii kulankan lagaga wada hadlay وزيرك هولها جود إيو مريها ودويك رهانتي وحنا وكم حد علينا هنا سوى نعكسنا إنه أجيبين يسوى نعكسنا أي حفيز كان يلوبي ماتين رهانتي ساكور هاي سامبا وزارة هولها جود أو وزارة ها يقوم مهم سن قرن كم سمالا أو هولا بدن أو كسب سن حاجة جديدة كي ودويك إيو يدو يا أسد كدوية بقى عاتي نواحي runtii anagana hadaan nahay ku diyaartay dawladda hantida qaranka ee waxa weeye hantida qaranka ku leeyahay sidii aanu maartay qaybta aanu ku leenahay marka la eego distoorka ee Soomaaliland ee ilaalinta ay dawladda ayaa runtii keentay marka kulankii maanta dhaco waxaan ka hadlay wax fara badan oo ku saabsan arrimaha marka laga hadlayo wadooyinka imka socda oo runtii maasha Allah wadooyin badan ay laga shaqeeyay wadooyin hagaageen wax badan oo runtii dib weli aan u baahayn qabana marka loo dhaqaaleeyna waxaan kaloo ka hadalnay hantida dawladdu leedahay runtii mararka qaarkood ee qodobka 20aad iyo qodobka 30aad ee turka Soomaaliland oo fasaxayo ama in la iibiyo ama in la kireeyo iyadoo laakiin loo marayo xeerka jilinaya qaabkaas taana waxaan ka wada hadalnay runtii waxaan moodaa waxyaabaha faraha badan ka hadalnayna si aan isku wada afkaranay أفكار بدن يعني دينا بدن وضعنا في توي نوشة يعني أو كل سبب سن سيدي إنفرا إستكس هو ذكر لكن هو قادر هاي فلو ما هذا عينه وزير كي مريها لكن هو سبب غير ما سنتين إذا وسيرك هولها جود يا جوريان تعالى حسن محمد علي مريحان عياك الله يكون كان إياه وحياة صباحي عبد شكور يبقى بدون يبقى أشبات كل الدستور جات مو يعني سي مسرح ولا سمع شغلة عن قرن كمان runtii daanu toban sano ee dheeraadan baarlamaanka ahaa waa ku faraxsanahay imkaynaan la ii yeedho shaqadaan intu baarlamaanka uu shaqadiisa qabsado waana runtii wada shaqayn iyo isku xirnaan maalintii halkan baarlamaanka iga askariga ayaa golaha kaga ballan qaaday in mar kasta oo lay baarlamaanka ay iman doonaan deelka waxay wax naga weydiiyeen guddidu hablaha aanu qaranka u hayno dhinaca wadooyinka iyo dhinaca gaadiidka iyo dhinaca guryaha iyo hantida kale ee dowladda iyo dhammaan shaqooyinka ballaaran ee aan qaranka u hayno si shafaafiyad oo furabaran oo loo samay wixii aanu qabanay waxa imka gacanta lagu hayo iyo waxa mustaqbalka ay qorshaysan in aan qabto marka dhammaan sidaa uu dhammaan ku sheegay hawlihii oo dhan si fiican baanu soo afkaranay عبد الشكور آدم محمود صومالي كيبل تي في هرقيسة.